عد كاستا او اسكو دايدا ان امركا انت جيبي سحبد ريدنا وحان او بلان قادينا عد والبا او حبد عاو واخ كو نوقتا ان مسؤوليتي دو اسغا دوشا سارن دون حبد شرع دلال لما ريدي كرو دمان لاما امنينا وحي امر بوحا او قوان قفكي حبد شرع دلال ريدو غوبتا او جو ان لوغو سو قبط امدا الصوماليه وي ديبيساي كدا حبد وركا دمبيا ما جير دو عسكري يحي هادو قف شعبي يحي هادو يحي معويسلي يحي اي هادو نوع كاستا يحي با وحان فرين لبات او ادق او ديرينا ان خيليهدا دبال دغا ان ريدي كرين حبت شرع الدرا تاليسكا عيدنكا بوليس الصوماليا ايا دغنينا ادق وها اي كاسو سارين ان انت لو غودو جيرو مناسبه كود لولي او نوغو سو فودل ان اسكرتا كلا دوونه عيدمدا دولتا فدرالكا الصوماليا اي ادكسدان قريها نوعيدودا كلا دوون افيينكا عيدنكا بوليس الصوماليا عبد الفتاح حدن حسن او شير جرايت كو قبتي هلكانو اه saldhiga ama xarunta saldhiga degmada xamarjajab ee gobolka banaadir ayaa waxa uu si adag kaga hadlay tilaabooyin mararka qaar ay qaadaan ciidamada qalabka sida ee dawladda federaalka Soomaaliya afeen abdiftah waxa uu sheegay in maalmihii xurriyadda lagu gudajiray isla markaana horey 26ka juun askar dawladda ka tirsan ay adeegsatay fal horey digniin adag looga soo saaray oo ah in xabada ay rideen inta lagu gudajiray munaasabada 26ka juun askartaasi ee xabadaha ay rideen ayaa waxa uu sheegay in waxyaalo kala duwan ay ka soo gaartay shacab aad u fara badan oo ku nool 20ka degme ee gobolka Banaadir waxa uu sheegay in 9 eedaysano oo maxkamadda ay u gudbiyeen ay u xireen isla markaana kiisaskaasi ee wixii ama go'aanka rasmiga ee maxkamadda gaartana ay sugi doonaan ee gudaha laamaha amniga dalka waxay fariin adag u diri doonaan dadka caadaystay inay xilliyada calansaarka oo saqda dhexe ay iska ridaan xabadaha mar labaad ku celinayna 26ka juun waa jeedinay waxaan soo qabanay ilaa iyo dad 10 ku dhow eedaysanayaal oo xabadaha siriday oo gacanta xeer ilaalinta aan ku wareejinay oo maanta oo inaga oo joogo xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed anaga qofka bini'aadanka kulama shubi karna gacanta waxaan rabnaa inaan u sheegno laakiin umada Soomaaliyeed way dhibaysaa ay ka daa xabada warka dambeeya ma jiro warka dambeeya ma jiro qof walba haduu askari yahay haduu qof shacab yahay haduu yahay macuusle yahay iyo haduu nooc kasta yahayba waxaan fariin labaad oo adag ugu direynaa in xilliyada dabaal dega aan la ridi karin xabad sharci dara xabad sharci dara lama ridi karo dhammaan laamaha amnigana waxay amar buuxa u qabaan qofkii xabad sharci dara rido goobta uu joogo in lagu soo qabto eedaysanayaashan hore aan u soo qabanay ee maantay xukunkoodii uu dhacay oo aan ku wareejinay xirlaalinta ayaga la sii falgali doona laakiin haddana waxaan ka maarmi weynay bulshada in inteeda wax garanaysa aan dib ugu celinno hadalka kooda luuli waa caawa waa habeenkii midnimada iyo xurnimada ay qaateen gobolada koonfureed umada Soomaaliyeed halkii aad u dabaal degaysay inay xuroobeen adigu ha dhibaateen dhibaato ugu sugan inaad xabad aad u riday kor ay ku soo laabatay bulshada Soomaaliyeed dhibaateysho cid kasta oo isku dayda inay amarka inta jibisa xabad ridana waxaan u balan qaadaynaa cid walba oo xabad caawa wax ku noqoto in mas'uuliyadeedu asaga dusha saaran doon dhinaca kale xilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdullaahi Bulokami oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu digniin adag u diray ciidamada xilliyada habeenkii ah inta lagu gudajiro maalmaha xurriyadda in qoryaha noocyadooda kala duwan ay adeegsadaan waxaa mamnuuc ah in xabado bilaa macna la rido iyadoo leh dabaaldeg baan u ridaynaa hadda koorna digniin waa ka bixin waa midda maanta lagu soo qabtay eedaysanayaasha maxkamadda sharci loo gudbiyay waxaan idiin sheegayaa waxaa mamnuuc ah xabad bilaa macnaha in la rido taasoo nafta bani aadamka iyo caafimaadkiisa wax yeeli karta sida aad ka warqabtaan habeenkii dhoweyd ee 26ka juun waxaa dhacay xabado macna darro ah waxaa loo soo xiray 9 nin dad baa wax ku waxyeeloobay 9kii nin xabsiga dhaxaa loo gudbiyey maanta waa idinka arkay warqadii xabsi gudbintii kaalshirsoonii waa kana meel fahamtay halkayga sidaa darteed waxaa mar labaad idiin sheegay mamnuuc inay tahay in xabad bilaa macnaha la rido xabad bilaa macnaha markaan laatiin shaqo ku dhacayso oo qof dambiile dhibaato geysanaya lagu qabanayo ma ahan taasi hadalka mas-uuliyiintan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo munaasabadii 26ka juun la ogaa in askarta xabadaha ay ridayeen waxyeelo kala duwan ay ka soo gaartay shacab ku nool 20ka degme ee gobolka Banaadir qaarkoodna ku dhintay qaarkoodna dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen ana Soomaa Shabeelle TV saliga xamar jeje muqdisho isbitaalka caasimada ayaa u soo kordhiyay bajaajleeda gobolka Banaadir adeega bajaajkaaba oo kaarar ay ku helayaan waana qiimeynimis 100% dhammaan adeegyada isbitaalka hadii aad bajaajle tahay
كفايدي سفر صدن قاليقة وكو سمييز بتالك العاصمة.